warku waa inta uu sheega afwaanka horta anigu dadkii la socdaan ka mid ahay dhibku markuu saaka dhacayay inuguna dhacayay ee isbaarada aan ku dhacaynay isbaaradana muddooyinkan waa isbaaro nagu socotay eedo hobollada waaberi ku socotay fanaaniinta ummadda soomaaliyeed oo lagu haayo wasaaradda warfaafinta ouna ku haayo wasiirka wasaaradda warfaafintu geed isagoo ugu gamban sidaa uu rabo uu ka yeelo isaga isbaareesto isbaaradaas waa nagu dhacday isbaaradaas waxay ku dhacday haddii alla kuu roon yahay meelo badan ay ka jirto hadda wada tilmaami ma karna laakiin intu nagu cusbeedaan sheegaynaa maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada isbaaradaas taasoo horta saaka ku dhaco waa la isbaareystay xaquuqdiisiyaa la isbaareystay jiritaankiisiyaa la isbaareystay dadnimadiisiyaa la isbaareystay waxuu ahaayoo dhammaan la isbaareystay meesha oo maareeyahu sidaas ku naqdana hoballadii waaberi oo isaga uu xukumay iyakana iyo fanaaniinta ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan xaquuqdoodii waa la isbaareystay isbaaraa loo dhigtay waxaana isbaareystay wasiirka warfaafinta aa isbaareystay madaxda dowladdu waa ujeeddaa saad rabtiin ka yeelahe waa dayaysiine marka sababtu waxay tahay annagu ma naqaan maareeye wasaaraddiisii laga celinayo waxaa sheegi doona sababta markii la iswaraysto oo dowla iswaraysato waxaa sheegi doona wasiirka warfaafinta hanuuninta wasiirka warfaafinta dalxiiska iyo dhaqanka wax ka dhexeeya garan mayno hadday wax ka dhexeeya hadday jiraan ma wasaaraddaa laga celinayaa waa laga wada hadlayaa ha ma aha wax kasta oo jira in maareeyaha laga celiyo albaabka wax caqliga geli kara iyo wax sharcigu qabo iyo wax laysu sheegi kara midna ma aha wax lala yaabo weeye ayaamahaanna waxbaan tabanaynay haddaan fanka iyo suugaanta soomaaliyeed nahay oon hobollada waaberi nahay waxbaan tabanaynay ma malaysanayn maareeyahayni guud ee waaberi in la yidhaahdo aqalkiisii meeshuu asagu lahaay oo xafiiskiisii in laga celaay ma malaysanaynin maantay dhacday waxayse u taallaa dowladda sare u taallaa taas dowladda sare u taallaa waana isu imaad doonaa fanka soomaalida waa isu imaad doonaa haddii ilaahay yaa idan kalehe maaragtaya haddii cid naga qancisa an weyno xataa suugaanta u isticmaali doonaa wasalaamu calaykum wraxmatullah